libaaxii weynaa ee lagu magacaabi jiray Scarface kuna noolaa dalka Kenya, gaar ahaan kaymaha qarada adag leh ee lagu magacaabo Masai Mara. Haddaba, Scarface 2007 ayaa uu ku dhashay halkaas. Waxa uu ahaa libaax aad iyo aad u halis badan. Wuxuu ahaa libaax geesiya oo aan marnaba laga guuleysanin intii uu maamulayay halkaas muddo 12 sanadood. Libaaxyada sida caadiga markay 2 sanadood jiraan ayaa qoyska laga eryay Scarface. Waxa uu la dagaalamay aabihii isla markii uu shiray ka eryay qoyska. Isla mar ahaantaasina isaga ayaa ka adkaaday aabihii isaga oo 2 jira. Isla mar ahaantaasina aabihii laftiisa ayaa uu ka eryay qoyska halka uu daayay walaaladii. Waxay ahayd 2012 markii filimkani la duubay. Isla mar ahaantaasina dadka indhaha caalamka aad u soo jiidatay libaax yar oo libaax weyn dhulka la dhacay. Libaax yari waa Scarface, waana maalintii soo gaaray dhaawaca isha dusheeda, halkaas oo aan la garanayn in dhaawacaasi uu geystay libaaxo yeenay xabad kaga dhacday. Halka maalintaasi lagu riday rasaas markii ay isla soo galeen dadkii dalxiisayaasha ahaa ee halkani daawanay, waana maalinta u baxay magaca caanka ee haatan adduunka oo dhan qabsaday ee Scarface. Waxa uu ahaa mid aad u khatar badan. Scarface wuxuu ahaa midkii laayay ku dhawaad 400 ruwa, waxaana uu ahaa midka ruwaagu ka carari jiray meesha uu isagu soo istaago. Scarface waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa midkii ka adkaaday ku dhawaad 130 libaax oo ku soo weeraray xuduuddiisa. Waxa uu dhintay Scarface ama midkii wajiga dhaawaca ku lahaa isagoon raqdiisa dhuraagu jiijiidin, isagoon wax dhibaata loo geysanin, ayay si yar naftu uga baxday. Scarface waxaa lagu xasuustaa in waqtiyo badan loo maleeyay inuu dhintay, balse haddana gadaal lagu ogaaday inuu nool yahay weli boqorkii Kaindo. Waxa uu maamulayay halkani muddo dheer Masai Mara. 12 sanadood ayaa uu maamulay. Da'diisu haatan ku dhintay waa 14 jir, waxaana caalamka oo dhan isqabsatay hadalhayntiisa, taasoo in badan dadku ay hadalhayeen, filimo badanna laga sameeyey oo kala duwan. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa Scarface inuu ahaa midkii xaasiyada webiga ay uga waasheen. Wuxuu ahaa midkii xaasiyada waxna laayay, waxna dhanka kale ee webiga ay uga yaaceen. Wuxuu ahaa midkii isagu si nabdoon uga tallaabi jiray webiga, webigaas oo aanay ka tallaabin libaaxyada kale, isla mar ahaantaasina halis noloshooda ay gasho. Scarface waxaa loo aasay sida dadka oo kale, waxaana loo sameeyey aas qaran, waxaana caalamka oo dhan uga timi tacsi kala duwan. Waxa uu dhigay taariikh, taasoo inta badan xayawaanada aan hore loogu arag. Waa la xusi doonaa waqti badan, waxaanay tani noqonaysaa mid diiwaanka gashay libaax aan weligii laga guuleysan.